فدقي قرها وكيلدا سومالي لان وكفر ما خرونتا قرها وكيلدا سومالي لان اي مانتا خلبانده كلا دوونه قرها وكيلدا سومالي لان waxaa lagu qaybiyay xeerka xaqsiinta iyo sidoo kale hawlgabka ee shaqalaha dawladda Soomaaliland waxana fadhigaasi hoggaaminayay gudoomiyaha qrha wakiilada Soomaaliland professor Yasiin Haaji Maxamed Xir Faraton iyaduna ay ka soo qayb galeen xilbanaanada kala duwan ee golaha wakiilada Soomaaliland goorreen waxa halkaas ka hadlay gudoomiyaha qrha wakiilada Soomaaliland professor Yasiin Haaji Maxamed Xir Faraton iyo sidoo kale gudoomiyaha gudida arrimaha bulshada ee golaha wakiilada Soomaaliland Axmed Khaliife waxana ay sharaxeen isla markaana ku dheeraadeen xeerkan iyo muhiimadiisa خليل براوران ورباهي تقرن كاسمالي لان هرقيسة